12 سنة ilmaha markuu gaaray dhaheen needs dad more than mom cunuga quraanku dhameeyay 14 sano cunuga wuxuu dugsi ma aaday way ii keentay wallahi ma hilmaamay wuxuu ku mataqaana hooyo I finished the Quran for you what do you need from me hatta waa dhameeyay ma ahay waa ku dhameeyay for you leave me alone isbarbar dhig tarbiyada Soomaaliya taala iyo midda qurbaha taala dhaqanka hor hadaan ku wadno ama study hor hadii lagu wada 4 sano cunuga haduu soo gaaro study cusub hadda la sano waxay 3 sano cunug markuu soo gaaro khalaas waa aabaha inuu lugta la soo galo 4 sano hadaan ku qabano waxa loo baahan marka aabaha inuu picture ka soo galo hadda culayska badan hooyada ku dhacay tarbiyada meeshan sababtay tahay waxa hooyadan miskiinta laba qol ay ku jirtaa iyo fadhigeeda labada qolkii sariir alaabata intaas uu leeyahay beetil cankabuud intaas uu leeyahay fadhigi inta kursi yaalo inta waxa yaal cunugii waxa waaye meel oo inta noo dhaxayso kale uu haysta free oo ku ciyaari karo arinta iPad-ka waalidiintu waxay u arkaan inay ilmahan yar ay maaragtay iska fariisiyaan oo ay ilmihii ayagu ay kala jaanis helaan laakiin marka la fiiriyo saameyn aad u badan oo dhinacyo badan leh ayuu ku leeyahay bal arintaas dhibaatada ay leedahay nooga war caruurta lagama baqayni gaangis inay noqdaan lagama baqayni bistool inay qaataan lagama baqayni inay drug overdose noqdaan wax kale laga baqay ilmaha amay wadanka inay ka baxaan dadkii afka duubnay aadaan laga baqay suuragal ma tahay ilmo ama aad taqaan ama aad qaraabad tihiin oo waxun sameynaya in aad ka celiso wax u sheegto ama canaanato qurbaha la joogo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno korinta iyo tarbiyeynta ubadka barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Axmed Yemani oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus inta uu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa sheekhan uu nooga jawaabi doonaa su'aalaheena iyo kuwa aynu ka soo aruurinay dadweynaha ee la halmaala sida loo koriyo loona tarbiyeeyo ubadka Sheekh Axmed Yemani ku soo dhawow mar kale barnaamijka Haldoor barakallahu fiik wa dhawahay Allah ku barakeeyo adiga iyo gudiga dhamaantiin barnaamijka Sheekh Axmed marka tarbiya la dhaho dadka waxa ku soo dhacaya waxyaabo fara badan bal adoo soo koobaya sharax waa maxay tarbiya horta ma sha Allah su'aal fiican waaye tarbiya asalkii waxay ka imaatay qof wax la koriyo ka imaatay tarbiya min nama ay ka imaatay wax la koriyo wax kasto yarne markii la rabo in la koriyo bidaayadiisa si fiican loo soo hagaajiyo guri walba asaasa laga soo hagaajiyo geedka intuu yar yahay la hagaajiyo tarbiya macnaheedu waxa waa waxaan inaan koriyaan rabaa oo weyneeyo sida ugu fiican aan ku weyneeyo waaye marka taas waa iyadoo gaab macnaheedu taas waaye waa tahay haddii aan u imaano korinta iyo tarbiyeynta ubadka xaggee bay ka bilaabataa waa su'aal aad u fiican runtii intaan bal dhihin sidee loo tarbiyeeyo waxaa loo baahan asalka in loo noqdo su'aashaas hadda ka hor nin sheekh la weydiiyey wuxuu yiri sheekh wuxuu yiri cunugayga aan rabaay tarbiyadina ii sheegtay markaas wuxuu ku yiri ma guursatay markaas uu yiri ha leedaa tuu ku dhax marka cunuga ma dhalan wali ma dhalanin laakiin ma guursataa leedaa tahay maxaa dhacay yiri tarbiyadu waxay ka bilaabataa hooyada in la doorto dhax hooyada rasuul sallallahu alayhi wasallam markuu sheegay waxa dumarku xir afra lagu guursadaa quruxdooda xoolahooda diintooda iyo qabiilkooda ama laan dheernimadooda waxa la lagu guursadaa rasuulku wuxuu doortan diinta leh marka meeshaas ay ka bilaabato qofka inuu u doorto qofka kala caruurta oo la qaybsanayo inuu u doorto waa marka hore uu ku doorto wax lagu doortana diin inay tahay asalkan hooyada waa in diin lagu doorto waaye marka taas waa meeshaas ay ka soo bilaabanaysa idan aftarkeeda waa tahay marka ay timaado labada waalid keebay caruurtu maqlaan oo dhageystaan hadaladiisa taladiisa iyo wax u sheegiisa labada waalid kee saameyn badan ku leh in uu ilmaha tarbiyeeyo okay ma sha Allah tan jawaabtan waxay u baahan tahay laba u kala qaybsamaysaa mid waxa loo kala qaybi karaa da'da loo kala qaybinaa dadka culimada ku takhasus tarbiyada waxay dhaheen ilmaha markay dhashtaan 2 sano ilaa 4 sano marka hore gaarsiiyeen hadda xoogo gadaal loo soo noqday 3 sano 2 sano lagu soo celinay 4 sano koobaad waxay dhaheen qofka ugu fiican oo caruurtaas tarbiyeyn kara hooyada waa qofka ugu fiican oo caruurta tarbiyeyn kara hooyada waa لأنه حدا ilmaha markuu yar yahay markaas wuxuu u baahan yahay dhowr arrimood u baahan koow wuxuu u baahan yahay raxmad u baahan yahay aabban waa taqaanaa taraagu soo wada soo daalan oo guriga marnaga amsan uu yiraahdo laga yaabaa marka hooyo tan labaad ilmaha wuxuu baahan qof la sheekaysto u baahan yahay hooyo maanta dhan laan wuxuu aruursanaa vocabulary gu aruursanaa dib ka dhac ilmaha oo Mareykanka ama dibadda lagu haayo maxay hadalka aga soo daahan sometimes waxay aga soo daahan because wax la sheekaysto ma lahan
ilmahena xagga waa lala sheekeysanayay inta hooyadii daykeeray geynaya shaqadii aaday cunuga lalama sheekeysanay cunugana inuu hadlo waa dhowr kun oo vocabulary maskaxdiisa inay gasho waay cunugii wixii weli ku yar ilaa uu kasoo buuxsan magalaa marka hooyada oo qofka buuxin kara arrintaas dee hooyo fiican noqoto tan saddexaad waxay u baahan tahay markaas oo kale qofka cunuga uu ku kalsoon yahay more than anyone else hooyadiisa waa waxaa la sheegaa cunuga xanuunsada markuu xanuunsado qofkooda ku ordaa hooyo oo aabba ma aha markaas waa marka loo baahan yahay hooyada inay ka faa'iidaysato laakiin markuu soo gaaro hadda dhaqanka hor haddaan ku wadno ama staadiga hor haddii lagu wada 4 sano cunuga hadduu soo gaaro staadiga cusub hadda la seen waxay dhaheen 3 sano cunug markuu soo gaaro khalaas waa aabbaha inuu lugta la soo galo waa 4 sano haddaan ku qabano waxaa loo baahan marka aabbaha inuu picture ka soo galo hadda 2 sano markuu jiro inuu ka maqnaanayo ma ahan laakiin xoogga waxa qaadanaya hooyada waay laakiin 4 sano cunuga markuu gaaro aabbaha waa inuu soo galo masaajidka geeyo iskuulka geeyo daykerka geeyo la sheekaysto inuu sawirkiisa maskaxdiisa ku soo galaa loo baahan yahay laakiin markay ilmaha weynaadaan 12 sano markay soo gaaraan kuwa hore waxaa la dhihi jiray 14 sano hadda gadaal uu soo noqda asigana 12 sano ay dhaheen midka inta 2 sano ay ku cunay inta 2 sano laga cunay 12 sano ilmaha markuu gaaray dhaheen needs dad more than mom aabuhu u baahan yahay hooyada intuu u baahan yahay ka badan because hooyada wixii waa laga soo qaatay haddana hooyada maadaama liis arkaayo waa la facaysanaa cunugana markaas wuxuu u baahan yahay in la yidhaah yac la dhaho kanaa fiican kanaa xun la dhaho waxaa kaloo ku jiro cunuga markaasoo kale wuxuu isbidaa qof weynaa noqday I know what I'm doing waa markuu bilaabana cunuga hadal cilinta bilaayo kale waa aqaanay waxaan sameynaya hadalka markaas waxaa bilaabana waalidiinta waa arkaysaa how you don't understand aaba you don't understand waa markii bilaabanaysa aaba adi ma fahmoysid macnooda waxaa anaa fahmoyo adi waa kaasoo gudbay I know what I'm doing markaas marka cunug waqtigaas markuu gaaro wuxuu u baahan yahay aabuhu u baahan yahay waxaa jirta fikrad qalad oo anaga Soomaali ahaan isdhahan oo kale wiilasha aabaha u baahan more than gabdhaha istaariga cusub wuxuu tusimaya gabdhaha aaga baahi badan wiilasha gabadha waxay u baahan tahay qof u buuxiyo raganimadii aabanimadii caatifadii u baahan tahay markaas oo kale 12 markuu soo gaaro labadaba loo baahan yahay gabdhahana aaga baahi badan wiilasha aaga baahi badan Sheekh Axmed marka la eego tarbiyeynta ubadka Afrika gaar ahaan Soomaaliya iyo Mareykanka dabcan farqi weyn baa u dhaxeeya bal compare ku samee isbarbar dhig tarbiyeynta Soomaaliya taala iyo mid qurbaha taala okay waa isbarbar dhigayna mid walbana waxay ku fiican tahay ugu tarbiyeynta Soomaalida ha fiicnaat laakiin waxyaabo oo laga fiican yahay jirto waana sheegi doona insha Allah taala waxay ku kala duwan yihiin xagga markii caruurta dadka dhalay culays badan kuma fuulaayo cabsi ma jirto qofka markii cabsi jirto waxyaabo badan uu ka fikiraa waalidiinta wadanka jooga cabsi badan ma hayso cabsi badan hadaysan haynin maxaa meesha ka baxaya waxyaabo qaarkood inay faraha ka qaadaan wadamadeena Soomaaliya ha noqoto wadamada islaam doon aabaha caruurta bad isma arkaan sababta ay tahay waxa aabaha wuxuu ku haleynaa hooyadii meeshan joogto ayeeyadii joogto masaajidkiya joogo macalinkiya joogo deriskiya joogo environmentiga joogo aabaha marka involvementigiisa wuu yaraana ama soo dhaxgalkiisa wuu yaraana meeshaasna qatara ka soo baxayso aabaha wuxuu isku haleynaa maadaama cabsi badan aysan jirin wuxuu leeyahay khalaas waa inuu isku filana ilmaha waa weynaanaya waa kurooyin laakiin ilmahaas waxay la kurooyin waxyaabo badan oo negative ay la kurayeen hal example hadaan ku siiyo oo ilmaha wadanka jooga ay sameyn jireen inta aysan sameynin oona loo baahan in yac laga dhaho waxa waaye ilmaha hadda jooga arki jir dhagax la qaata guriga la tuuri xafadaha lagu tuuriyeynaya sababta maxay tahay you don't know for fun that's not a fun laakiin cunug wuxuu baahan meeshaas oo kale in laga hagaajiyo baahan waa sameyn jirna waa la baxaa cunuga la dagaalami jirna for no reason inta ma arkaysid cunug la dagaalama ma arkaysid haddii la dagaalamo first thing wuxuu stay away from iga dhaqaaqo leeyahay inuu soo dacwoodo anaga ma soo dacwoon jirin waayo fiiran ku dhufanay ahaan jirto waa la bilaabay ahaan jirto team loo sameyn jiray marka dhinacaas waxay keentay waalidka ka maqnaasha uu ka maqnaaday meesha ka warhaynta uusan ka warhaynin waxay keentay marka inuu infilaadkaas u dhaco akhtaadaas inay dhacdo marka xagga asina waxa la inuu isdhahay caruurta wax uma baqaysid diin ahaan uma baqaysid ayaa la hooyada sidoo kale culays badan ma haysto hooyooyinka wadankan ku jiro sometimes wallahi waa u naxay laakiin hooyooyinka xagga joogo cunuga markii banaanka u soo baxa culays kuma hayso jikadii ku jirta cunuga intuu jiray ma ogo cuntada iska karsan tan qurbaha hadii loo yimaado tan qurbaha total waa ka duwan tahay
aabihiina xoogu aabaas waa ka duwan yahay hooyadiina waa ka duwan tahay laakiin ragga qaarkood inay dhacaana ay dhibsadaana laga yaabaa laakiin xaqiiqada facts waaye culeyska badan hooyadu ku dhaca tarbiyada meeshaan sababtay tahay waxaa hooyadan miskiinta 2 qol ay ku jirtaa iyo fadhigeeda 2 qolkii sariir alaabaa taal intaas uu leeyahay baytil cankabuud intaas uu leeyahay fadhigii inta kursiga yaalo inta waxaa yaal cunugii waxaa waaye meel oo inta noo dhaxayso kale uu haystay free oo ku ciyaari karo wariyaya inta hataaban exactly hatuurin kursiga hajibinin derbiga diriska noo imaana iyada dhan stress kala meesha ka haysto stress tarbiyada inta la gaaray iyada nafsiyan ay stress haysta daas way gabdho kule aan banaanka rabaa inaan aado ilma banaanka rabaa inaan ku xayo لأن ماشي وحي guriga ka fakanaysa لأن waxay dareentay meeshan cabsi inay ku jirto jeel inay ku jirto inay kuwaalanayso gabdha qaarkood marka sheekh waa la rabaa ku leedahay aniga hada si uu fiirisin oo cudur daari kartaa caruurtii maxaad u malaynaysaa ma exactly caruurtii loogu talagalay energy inay bixiyaan meelay ku bixiyaan mal caruurtu waxa xanuunka keenay sheekhana cunug yac hadii la dhaho dhiba uu imaanayo waa wuxuu ilmeena wuxuu bilaayay aamusan marka hooyada waxay bilowday marka dhibka meeshan ka imaaday wuxuu noqotay marka cunugii ay baadaa loo keenay waa la fariis cunugu muxuu noqonaa marka maskaxiyan dam uu noqday marka cunugii active kii ma ahan su'aalihi ma ka jawaabayo asna shaqadiisna maantana waa dansan yaasina qof korontada ka dantay ma taqaan arintaas iPad-ka xaqiiqdii su'aalo ayaa dadku ka qabaan sax waan ka xumaa inaan kaa kala jiro laakiin arinta iPad-ka ayaan rabnaa inaan dul istaagno intaanaan u gudbin su'aalaheena kale arinta iPad-ka waalidiintu waxay u arkaan inay ilmahan yar ay maaragtay iska fariisiyaan oo ay ilmihii ayagu ay kala jaanis helaan laakiin marka la fiiriyo saameyn aad u badan oo dhinacyo badan leh ayuu ku leeyahay bal arintaas dhibaatada ay leedahay nooga war iPad-ka ustaad waa jiro haysato mujtamaca dhan na only Soomaali ma ahan carab kaliya ma ahan muslimiin kaliya ma ahan dadka sameeyay oo wadankan joogo dhibaatadaas uu haysataa iPad-ka dhibaato badan uu keenay cunuga maskaxiyan uu dhibaato ugu sameynaa wuxuu ku fiican in la wada hadlo marka la hadashid uu ku soo jawaaba marka laakiin iPad-ka hadal uu siinaa cunuga waxa laga dhigay ma hadla mustamic dhageysta bis laga dhigay marka cunugaas active ma noqonayo su'aalna kama jawaabi karo ilmaha ayeeyinka haysta fiir wadankan way ka active san yihiin ilmaha way kaliya soo koriso ilmaha ayeeyada la joogto way ka active san yihiin ayay loo geynaa wala sheekeen sometimes ayeeyada careless waa guriga iska joogtaa cunugiga faraha ka qaadeela asin waa intuu rabay oo boodbooda iPad-kan sheekh dhibaatadu keen waxa cunuga hooyada barigeerata inay ku qaadato laakiin dhibaatada ka iimaanaysa maxaa waaye waxay dhayn cunugan maskaxiyan study badan la sameeyay hal ma ah laba ma ahan kull ijmaac waxay ku yihiin khilaaf xataa ijmaac waxay ku cunugan maskaxiyan inuu u dhaawacayo laba waxyaabo gaarsiina maxaa ka cunugan inuu aamuso saddex muxuu sameeynaa fahmadiisa inay yaraato afar muxuu sameeynaa reaction hadhow ma lahaana jawaab male wax ka socda inuu dhageysaan ku indhaha taaga laga maanta ku taaga ilma qaar macallimiina dugsi joogo kala madrasa joogo ilma qaar kooda arkay maanta saanu ku fiirnaa ma hadal male hubo kule marka la did you understand no asana wuxuu noqonaa jib deganaanshaas hooyada waxay u maleysaa marka inuu degan yahay qaacida marka waxaa jirta caami dhahaan haddaa aragtid cunug u dhaqmaaya sidii qof weyn oo kale cunugaas waa xanuunsan yahay dhahaan haddaa aragtid nin weyn oo sidii caruurta kale u dhaqmaayna waa xanuunsan yahay laana cunugan markii loogu talagalay energy-giisa inuu bixiyo jismigii murqihiisa dhismaayo maskaxdiisa dhismayso jirada qofkay dhistaa boodboodka dhan baa shutdown laga dhigay murqihiisa dame maskaxdiisa dame aqliga dame wax dhan wada dame mar waa tahay sheekh bal haddii aan aadno dhinaca masaajidda iyo goobaha waxbarashada saxiix saameyn intee la-eg ayay ku leeyihiin tarbiyaynta ubadka waa su-aal fiican waaye masaajidka guriga ilaahay waaye generation qolo walba team walba sheekhana waxaa laga fikirayaa jirto generationkii 20ska 2000kii 2003ka 5ka caruurta waxaa laga baqaayay wax hadda jira ma ahan saddex waxaa isbedeli fiiriyaa 2020 haddaan kasoo bilaabo 2022 oo kale soo bilaabo caruurta lagama baqayni gaangis inay noqdaan lagama baqayni bistool inay qaataan lagama baqayni inay drug overdose noqdaan wax kale laga baqaay ilmaha amay wadanka inay ka baxaan dadkii afka duubnay aadaan laga baqaay taas waa laga soo gudbay hadda wali meeshii taaganteed marka wax ma tarbiyeynaysid waxaa loo soo gudbay ilmihii war waa isdilooyin bistool ay qaateen waa la isdilooy tiim loo soo kala baxay hadda taas waa laga soo gudbay
hadda maxay warayso cunug qolkiisu jiifa waa dhintay waa drug overdose waa meeshaas ay maraysaa masaajidihii iyo community marka waxaa loo baahan yahay inay la jaan qaadaan oo loo baahan yahay sometimes xaqiiqada waa kharaar tahay laakiin in la sheego waa some of the masaajid waxaa laga yaabaa odigii meesha asaasi weli inuu meesha dhex fadhiyo xaqiiqada jirta waa some of the masaajid odigii meesha asaasi oo systemkii hore iyo wixii uu la haysto axsan odayaashii uu 5 cashir siinayay inuu weli u fikiro odayaashaas caruurtooda hadda caruur dhalay okay so gap generation aa jiro 20 sano generation aa ku dhashtay umad markii la rabay in la bedelo hal generation dhexda laga bixiya marka waxaa loo baahan yahay marka generationka meesha ku koray odayaasha Soomaalidan wax ka soo dhageystay jinsiga la dhaho lagu magacaabo dhalinyartaana fahamsan in waxa loo baahan marka loo dhiibo title loo dhiiba loo baahan hadii la yiraahdo meeshan idinka ka wada masaajidada badi ma sameeyaan wax badan bayna fahamsan yihiin oo absolutely waa fahamsan yihiin cunugan wuxuu laana waduu soo maray asigaa jirto can you believe ilmahaas generationkaas oo wadankan ku dhashtay ilmahana xataa dhib isku qabo odayaasha intay joogaan marka waxaa loo baahan masaajidaha dhinaca koobaad waxaa loo baahan dhinacaas inay xooga saaraan oo dhalinyarta oo transaction fiican la sameeyo labo dugsiyada naftirkooda waxaa jirta gaabisaa ka jiro dugsiyada gaabisaa ka jiro gaabis waxna markii la raba in la xaliyo waa in si fiican laga hadlo gaabiska dugsiyada ka jiro kale maalan waxaa waaye caruurtii hooyada dugsiga keentay dayib markay keentay kadib maxaa dhacay ilmihii waxaa le macalinka waa loo keenay hingaada u fariisanaa 2 sano cunugan hingaada la baraa qaacida nuuraaniye qaacida baqdaadi baa fatxa baa kasra oo ku jira ama alif la kordhib alif loo soo ku jira 2 sano cunugan laa ilaaha illa allah macnihiisa lama barin sida loo tukada lama barin bir waalidiinka lama barin masaajid adaabtiisa lama barin baa fatxadaas oo ku dhex jira hooyada saasi habbi ku tahay markuu dhameeyo oo maasha Allah soo shahaada maxaa la soo siiyay he knows how to read and suya loo qoro yaqaana laakiin wax kale ma jiraya dugsi quraana la geeyna macalinka quraanka loo keena hay suuratul faatiha aqri wuu aqrina alxamdulillah markuu aqri kadib ma xifdisay may istaag hooyada guri markuu joogo dugsiga wariya cunuga quraanka warka istaag cunugii marka wuxuu ku jiraa cabsi guri markuu joogo hooyada waxa quraanka ma taqaana may istaag aqri dugsiga markuu yahay macalinka quraanka ma taqaana may istaag bariig ma leedid soo cunugii meeshii tarbiyada la sii lahaa cunug wuxuu ku jiraa cabsi wuxuu galay that's why waa tagi kartaa dadkii dhageysanayaan kulli taxaddi wax la dhaho kala challenge dugsi kasto quraan oo Mareykan ku yaala hal tago hadalkan iga qor caruurta wiilasha 14 sano gaartay meeqa percentage-kooda fiiriya nan 1% 2% dugsiga caruurta dhigto dugsi kasta tag you have my word dugsi kasta tag majority-ga yaa waaye 10 sano wixii ka yar waaye 12 sano cunuga 14 sano wiil markuu soo gaaro ma rabo why laba dhinaca jirto ku waxa waaye markii hore cunugan quraanka la baraayo lama barin khayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama waxa idinku khayr badan qofka quraanka barta kadib dadka bara hadii la bari lahaa cunugaas xogo gadaal u sika lahaa laakiin cunugan quraanka bara leeyahay wuxuu taagnaa ilaahu hal mar quraankan iga dhamay ma dhamayn kartaa waa dhameeyay am out xaqiiqa oo harin waxaan ku sheegaa oo dugsiga waalid cunug hooyo ii keentay hooyada reer Columbus way magaceeda aqaana wiilkeeda aqaana familkeeda aqaana hooyo fiican ilmaheeda subax walba ilmaha vanki inay soo saarato dugsiga la joogi jirtay waa cunug quraanku dhameeyay 14 sano cunug wuxuu dugsi ma aaday way ii keentay wallahi ma hilmaamay wuxuu ku mataqaana hooyo I finished the Quran for you what do you need from me quraankii waan ku dhameeyay maxaa iga rabtaa maxaa kaloo iga rabtaa hatta waa dhameeyay ma ahay waa ku dhameeyay for you leave me alone quraanku ku dhameeyay quraanka hadalka ilaahay nacam waay barakuu leeyahay xifdiskiis khayr uu leeyahay laakiin waxa loo baahan yahay in la baro ilmahan tarbiya islaamiga la baro marka meesha gaabiska dugsiyada ka jira waxa waay ilmihii dhinaca tarbiyada in ilmaha la tarbiyo aqeedada waa ku yarnahay tarbiyada in la tarbiyo waa ku yarnahay macallimiinta qaaran wareysan because marribi qof walba inaan dulmiyo macallimiinta qaaran war maxaasan loo sameeyay wuxuu kale hooyada imaanis cunugeeda haduu si kasta wax ugu aqrisay maalintuu quraanka soo bixin wuxuu kale cunugii quraan hay maxaa bartay haduu quraanka soo bixin waa tahay sheekh runtii waa arrin aad u baahan in marar badan laga hadlo arrimaha noocan oo kale ah bulshada Soomaalidu marka la yimaado qurbaha waa dad ehel ah is yaqaan iska warqaba suuragal ma tahay ilmo ama aad taqaan ama aad qaraabad tihiin
oo waxun samaynaya in aad ka celiso wax u sheegto ama canaanato qurbaha la joogo. su-aal fiican waaye. waa macnaanana horta si tartiiban oo la hadlo waa laga yaabaa inaan dhaho guun u soo qaado kaloo dhaho waxaa ma fiicno waxaa samaynaysid oo ano is ilaalinaya tartiiban oo la hadlo waaye. laakiin aan soo istaaga aan canaanto waa adkaanaysaa, aaday u adkaanaysaa. Soomaaliya adoo qalad ku jira ayaa lagu adeerkii waa diriska dharbaax jir waryaa idib maleeda aabahan ku sheegahay li dhihi jiri waa ku tuuga aabahay ii sheeg waa carari jir markii intana aabahan ku sheegayna tira hatta soo wad inuu ku dhaha laga yaabaa u sheeg inuu ku dhaha laga yaabaa qaar waxa la inuu male who are you when you talking to me inuu ku dhaho kalo maxaa taa adiga bal sometimes waalid noo yeeri caruurtiis inaan la hadal noo lagu dhahay sheekhadan waa nool yahay yani sheekhadan meel aan tagno la yeeri markaas ali markaan rabnaa la hadalno xali did I call you anima ku yeertaa lahay may so why you talking to me and all that sheekhadan marka wuxuu rabay inuu sheekh waxaan ku dhahay please qofkan hadalkiisa waa cad waa xiran yahay waa warkiisa waa cad yahay adu waxa in la qanaanto waalidkan noo yeertay markaas uu anima ku yeertu nagu yeeri waa maya waa igu la hadlaysaa marka meesha sallamano waa tahay sheekh marka discipline laga hadlayo tarbiyeyntu waa marka dad baa waxaa jira militarigu uu yahay meel maaragtay tarbiyada iyo akhlaaqda iyo lagu baro. dad baa waxay u yihiin maaragtay diinteena islaamka. dad baa waxay u yihiin dhinaca sportska. marka sportska la fiiriyo waxaa jira caruuro fara badan oo aad u tiro badan oo yaryar oo inta la wado koox ahaan loo wado training la siinayo barnaamijyada noocaasa kaalin intee leeg bay ku leeyihiin in cunugii uu noqdo mid tarbiyeysan oo barnaamijyadaas kale waa buurina aadan u buurina sportskoo kale waxyaaba ilmo lagu tarbiyey ka mid tahay. I agree with them. ilmaha sportska la geenayo more discipline noqona laakiin haddii loogu daro akhlaaqda ama 5 minutes oo kale coachka dhan Allah barakeeyo shaqo fiican ay hayaan. ilmaha waxay baraan discipline istaag laakiin istaagtaas waxay ku ag tahay temporary meesha bisi ku ag tahay intaas la joogo garoonka intaas la joogtay ku ag tahay. waxaan rabnaa marka coachka inaan dhaho ka faa'iideysa u tarbiyeen si ku maqlooyin ka faa'iideyso be more effective 5 daqiiqo ugu dar diinta inaad bartid ugu dar laakiin intaas ay meesha joogayaas weydaysa laakiin maxay tahay waa temporary qolka intuu ku jiro markuu ka baxo sidiisu caaytama intaas ma tarbiyeenaysaa ma laga faa'iideysan karaa of course masaajida qaarkood kale markay rabeen wax sameeyo kale activity-gaas loo sameeyaa laga faa'iideystaa. anaga waa sameyn jirnay intay meesha joogaan ku 5 daqiiqo la hadlay 100 qof wada ku timid waa la hadash hada hal qof ka uu ku soo raaco waa liibaantay faa'iido ku jirta. marka barnaamijyadaas kale loo baahan yahay laakiin waxa loo baahan in lagu daro diinta in loogu daro. banooni kaligiis weligiis tarbiya ma noqdo, military kaligiis weligiis tarbiya ma noqdo. waxa oo qofkan wadanayo jiidayo wax walba waxa akhi ma taqaana waa wax inuu ku qabto waa. hadda fiir gaariga markaan wado oo speed aan ku wado police markaan arko waa slow down why because waa u jeeda waxaan arkay qofka muslimka wax qabanaya jirta marka diinta qabanayso waxa kaliya qofka qabanaya waxa waaye diinta waa si general. hadda koor waxa la niman oo Chinese meel Yemen oo weel ka shaqeynayeen warka way yaabeen dadkan si u dhaqmaayeen waa Yemen Soomaalida kala wax marka fowd qoox meel sameeyna marka salaada la gaaray kulligooda hal nin imaam waa lagu wada xirtay nin Chinese fiiri wuxuu yiri idinka wuxuu yiri wax kaliya idin xukumi kara kan waayo I don't know wuxuu kan yahay laakiin kan wax idin hagaajin karo kaliya safa soo wada gasheen kulligiin cuntada ku meeshiinaysiin hadal ku meeshiinaysiin lacag ku meeshiinaysiin laakiin kan hal qof Allah you follow qofkaas raacaysiin oo dha markan baa ku heshiinaysiin markii la wax badbaadinay diinta waa wiliga raacayso wallahu a'lam. waa tahay aad baad u mahadsan tahay Sheekh Axmed Yemani. barnaamijyadan way sii socon doonaan bal ugu dambeyntii hal tala ah si haddii lagu yiraahdo waalidiinta qurbaha jooga ee la daala dhacaya sidii ay ku tarbiyeen lahaayeen u korin lahaayeen ubadkooda. barakallahu fiik kilma yaran siina kilmaas waxaan jeclaa mar inaan si deep aga hadalno caruurta waqti in la siiyo la sheekaysto qisana laga sheekeeyo waqti in la siiyo muhiim ah. waqtigaas ama la seexo banaanka gey masaajidka gey waqti sida waqtiga loo siinayo sometimes waalid waxa waqti inuu siinayo laakiin uu la sheekeysanayo interview u sameeyay interview ma ahan let him talk. hadaa tir ilmaha waa hadal gaaban yihiin how are you fiican iskuul ka waran fiican kuma bixis yani hadalka yani ee kama bixis faraha qaad waa hadalka haduu qofku gaagaabe bis waa qisooyinka aga sheekay muhiim waa
qisooyinka waxyaaba ilmo lagu ta'thiiriyaa ka mid tahay caqiidada aga sheekay kitaab adoodan siinayna si waxa aga sheekayn kartaay oo gooni ah marka tala gaaban haddaan waalid siinaa waalid walba uu dhegaysanayo waxaan rabaa caruurtaada oo waqti sii la sheekayso qiso aga sheekay ilaahay usbuuciiba hal mar allah ka dhigo jazaak allah khayr aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa sheekh axmed yamani oo ka mid ah culamaa udiinka soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus oo barnaamijka haldoor ee Ohio Somali TV nagala qayb qaadanayay sheekh axmed waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo inaad maaragtay xalqadan ama maaragtay kelimadahan ku saabsan dhinaca tarbiyeynta ubadka aad nala wadaagto annaga iyo daawadayaasheena intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena tan iyo kulantideena dambe sidaas iyo nabadgelyo